kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa madasha shabeelle waa barnaamij todobaadlaha xilligan oo kale ee tv ga shabeelle aad ka daawataa barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaa dhowr arrimood todobaadkan barnaamijka waxaa marti u ah agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka koonfur galbeed ee mudane maxamed yuusuf aadan suufi aadan marka maxamed kusoo dhawo barnaamijka madasha shabeelle waa mahadsantahay ku dhowa maxamed marka ugu horeyso waxaad warbixin guud naga siisaa socdaalkaad muqshiya ku timid waxyaabihii uu daarnaa amba uu quseeyey iyo tan kale wasaaradda shaqadii shaqaalaha muddadii aad agaasimaha ka ahayd si koon waxyaabihii aad ka qabatay bismi illahi raxmaan raxiim aada iyo aada umahadsan tahay waxaan kale umahadcelinayaa telefishinka shabeelle barnaamijkan iyo guud ahaan adeega uu adeegayo ummadda soomaaliyeed runtii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waa wasaarad aada u ballaaran maxay ahayd waxyaalaha ay ka shaqeyso waxaa ka mid ah in shaqo abuur la sameeyo dhalinyarada soomaaliyeed loo sameeyo shaqo abuur iyo maxay ahayd waxyaalo kale in maxay ahayd dhalinyarada si ay shaqo u heli lahaayeen shaqo abuurka wuxuu noqon karaa dhowr nooc marka waxyaalahaas ayaan ka shaqeynaa guud ahaan waxaa la dhahaa dhalinyarada soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro soomaaliya guud ahaan marka dadka ugu badan ee u baahan in shaqo loo abuuran maanta waa dhalinyarada waan gartay marka markaad fiiriso maadaama agaasimaha wasaaradda aad tahay shaqada baahida shaqa dhalinyarada ay qabaan iyo idinka boosaska kan maamulkii koonfur galbeed ka banaan oo wasaaradda ay shaqo geliso maisku bardhigtay ha shaqo horta markii la yidhaahdo shaqo abuur waa wuxuu noqon karaa dhowr nooc sax waxaa loo shaqeyn karaa hay-ad ama dowlad sax guud ahaan soomaalida hadda shaqada waxay u fahmeen inay tahay in dowlad loo shaqeeyo ama hay-ad loo shaqeeyo laakiin ma aha shaqadu waa in qofkaasi uu abuuran karo wuxuu ka abuuri karaa in ganacsi uu sameeyo xirfad inuu barto qofka marka anaga waxaan xoogga saarnaa maaha xagga dowladda in shaqada laga abuuro waxaan xoogga saarnaa dhinaca ganacsiga iyo in la baro dhalinyarada xirfad ay ku shaqeystaan ayaan xoogga saarnaa si qofku uu isku bixin karo qofku waxaa loo baahan yahay inuu makanik yahay ama uu harqaan toli karo ama shaqo walba ma aha inuu yidhaahdo maanta ani waxaan soo bartay jaamacadan ka soo baxay waa in xafiis fiican aan fadhiistaa maaha shaqada qofku waxaa laga rabaa inuu xirfad barto mar walba soomaalida waxay dhahdaa qof dabaal barto maxayt makiida wax saasaa la lahaa marka annaga wasaarad ahaan waxaan xoogga saarnaa in dadka ay xirfado bartaan si ay mar walba xagga shaqada ay seef ama nabadgelyo shaqo ay u helaan sax waan gartay waxaad tilmaantay in dhanka aad idinka aad ku dhiirigelisaan dhalinyarada inay shaqooyin hay-adaha iyo waxyaabo kale samaystaan ama xirfado marka laga hadlayo in dhalinyarada waxaa lahaa waa 70% soomaaliya ka yihiin dadka populationka waa dadka ugu badan ee shaqo la-aanta ka cawda dhalinyarada marka dhalinyarada intooda badan xirfadamadooda lahan ma jiraa marka qofka xirfad haysan oo gobolkiina degan shaqana u baahan dhalinyaro maxaad samaysaan idin ahaan waxaan sameynaa cabdicaziz xasan lafta garaan uu yimid koonfur galbeed oo golaha wasiirada uu soo magacaabay ka wasaarad ahaan annaga qorshe waxaan samaysanay 4 sano ah marka 4 sano waxaa noogu jirtay in 4,000 oo qof oo shaqaale la shaqaalaysiiyo ayaga loo maraya xagga xirfad abuurka xirfad la baraayo marka badan anaga waxaan xoogga saarnaa dadka aan xirfada lahayn ama aqoonta lahayn waxaa jira dad dhalinyaraha maanta oo 20 jir 30 jir ah aan iskuul soo dhigan laakiin xirfad kale u baahan in la baro si uu u shaqeysto marka alxamdulilah sanadka hadda aan soo dhaafnay waxaan ku guuleysanay in 2,000 oo qof xagga la baro shaqo abuurka sanadkan saas oo kale ilaa iyo 4,000 oo kale noo qorsheysan in sanad walba aan barno annagoo la kaashanayna dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqda bixiya marka xoog waxaan saarnaa dadka in la baro xirfadaha ay ku shaqeystaan sida ganacsiga maxay ahayd makanika in la baro farsamada maxay ahayd elektroniga waxyaalahaas ayaan xoogga saarnaa si dadku ay shaqo abuur u samaystaan waan gartay dhinaca kale maadaama aad xoogga saartaa dhanka farsamada gacanta oo muhiim ay tahay waxaa jira arday badan oo jaamacadaha ka qalinjibiyo kuwaas oo aana baran xirfada gacanta balse yaqaano cilmiga kale bajka ama digriga haysto kuwaasoo kale maxaa fursado aad siiseen macnaheeda maaha qofka hadduu jaamacad soo dhameeyey inuu yidhahdo ani xirfad waxaan soo bartay qalin keligeed maaha xirfadii ayuu u baahan yahay waxay u noqonaysaa aqoon kale marka ayaga naftirkooda waxaa waaye annaga soomaali ahaan horta waxaan u badanahay dhalinyaradeena waxay u badan yihiin
qofka jaamici markuu noqdo wuxuu jecelyahay shaatigiisa oo nadiif ah inuu shaqo xafiis uu hore ka fariisto, laakiin maaha shaqada saas ma adduunya saas uma dhaqanto. annaga waxaan wacyigelin hadda tusaale ahaan jaamacada waxaa jira ku yaalo Baydhabo, waxaan sameynaa jaamacadaha ayaan wacyigelin dadka ardayda soo qalinjibisay iyo dadka sanadkan qalinjibin doono, waxaan u sameynaa inay wax bartaan, xirfad bartaan, ayaga naftirkooda ay shaqo abuurtaan, ay ku fikiraan inay shaqaale noqdaan, ayaga loo shaqeeya si ayaga loogu shaqeyn lahaa inay ku fikiraan. Wacyigelin noocaas ayaan sameynaa. Marka ayagana way noogu jirtaa qorshaha in ama waaba ka shaqeynaaba inay ayaga naftirkooda ay shaqo abuurtaan. Ilaan qofkan waxbuu soo bartay maaha macnaheeda inuu dad u shaqeeya, waa in asiga loo shaqeeya. Hal abuur waa inuu la yimaada. Annagana qaabka hal abuur uu ku keensan lahaa ayaan annagana ku dhiirigelinaa. Waxaan u tilmaanaa wadooyinka lagu keeni karo hal abuurka. Marka ugu dambeyntii dhinaca shaqada wasaaradda, maxaa qorshe ah oo afarta sano aad qorshaysateen oo hadda idinkaaga qabsoomay oo aad noo sheegi kartaa? Wallaahi wax badan ayaa noo qabsoomay. Waxaan noo qabsoomay horta in aan bulshada fahansiino wax hal abuurku wuxuu yahay, ama shaqo abuur qofka inuu shaqo abuur asi samaysan karo. Qofka haddii uu meesha u socod uu garanaynin iyo waxyaalaha uu qaban doono, taas naftirkeeda caqabad ayay noqonaysaa. Marka ka wasaarad ahaan annaga wacyigelintaas iyo in dadkii la sameeyo tababaro loo sameeyo qaabkii ay shaqo u abuuri lahaayeen, waxyaalo badan ayaa sanadkii soo dhaafay aan qabannay. Higsigii aan markii hore wasaaradda qorshaha ay degsatay waxaan dhihi karaa 60% ama 70% way gaadhay. Marka sanadkan cusub hadda 2020-kan inshaallah dhowr qorshe ayaa noo degsan, ayagana waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono inshaallah. waa tahay in daawadayaal waa maxamed suufi aadan oo ah agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka koonfur galbeed. Mudan markaan kasoo tagno dhinacaas oo wasaaradda iyo shaqada, waxaa soo hadal qaaday dhowr mar in dadka dhalinyarada loo baahan in hal abuur la yimaadaan ganacsi oo iskood u shaqeystaan oo ay noqdaan dad loo shaqeeyo. Adigana si aan la socono muddaad ganacsiga iyo arrimahan hal abuurka aad ku jirtay, bal qaabka aad macnaha loo mari karo qofka inuu ganacsi mise qaabka u bilaabi kara markuu kuras ganacsiga? Horta qofka waxa weeye marka hore waa inuu naftirkiis ku fikiraa saan kuu sheegay. Hal abuur haddaad tahay horta waxa waaye qofka wuxuu hal abuur markaa maqasho qofku waxyaalo badan ayuu ku fikiraa. Habeenkii markuu seexdo wuxuu ku fikiraa dhowr shay inuu qabto, laakiin ayagana ma wada qaban karo. Laakiin waxaa muhiim ah in qofka dhalinyarada uu go-aan gaaro sidii uu hal abuur ama shaqo u samaysan lahaa. Tusaale, shaqo hadda maanta haddaan abuurto waxaa shaqadii yara tukaanka yara aad furtid waxaa ka shaqeyn kartaa ugu yaraan si toosa iyo si dadban 10 ilaa 15 qof ayaa ka shaqeysan karta. Marka shaqo abuurka dhinac badan ayaa laga fiiraa. Waxyaalaha marka qofka waxa waaye inuu sameeyo la rabo waxa waaye inuu fikiro oo uu keeno hal abuur meesha oolin. Tusaale, in hadda ay ganacsatadan waxay u bateen in sokor iyo waxyaalo aan maxay ahaato markab la soo raro, laakiin waxaa kasii fiican oo shaqo abuurka iman kara warshado yaryar oo kale in la sameeyo oo wadanka warshado yaryar la keeno si shaqo abuur fiican iyo waxyaalahan hadda tusaale dibadda laga keenayo gudaha laga soo saaro meeshana kasoo baxa dhaqaale abuur iyo shaqo abuur. Marka waan gartay marka shaqo abuurka laga hadlayo wuu keeni karaa qofka macnaha fikir waxyaabahaas, balse inuu dhaqaaji u baahan yahay, maalgelin u baahnan karaa oo kale, qaabka u maraa marka maalgelinta horta waa dhowr shay. Mar walba adi waxaa ku tashataa waxaa haysatid. Tusaale, haddii maanta aad heli kartid $1,000 ama $100, waxaa jira meel aad wax ka bilaabi kartid. Marka hore waxaa muhiim ah adi inaad go-aanka aad qaadatid qorshena uu ku yaallo. Marka haddii $100 maanta meel yaroo miis yar aad nanac iyo wax yaroo aad saaratid, waxaas ayaa sii koraya ganacsiga. Midka ugu fiican waxaa waaye midka hoosta laga bilaabay oo guuleysanayo. Qofkaas wuxuu noqon karaa qofka hoos kasoo bilaabay, qof oo khabiir ah oo wax walba yaqaan ayuu noqon karaa. Laakiin haddii aad ka fikirtid maanta ma haysid $20,000 ama $30,000 wax ka bil, maanta oo dhan cid ku keenaysa male $30,000. Laakiin $30,000 waxay ka bilaabataa marka hore $1 in laga soo bilaabo, $10 laga soo bilaabo, wax la aruuriya ay ka imaataa. Marka waa in marka hore hoos laga soo bilaabo ganacsiga. Anigoo taas kusii soconno, adiga qudhaada ganacsiga muddo kusoo jirtay, markii kugu horreysa ma xasuustaa inta la ekeed lacagta aad ku bilowday ganacsiga? Ha, si fiican. Aniga waxaan markii ugu horreysay 15,000 oo shilin Soomaali ayaan ku bilaabay ganacsiga. Markii dambena waxaan gaaray heer aada u fiican ayaan ka gaaray. Marka waa mid hadda aan ka sheekeynayo oo ahayd in hoos laga soo bilaabo. Marka aniga 15,000-kaas ganacsiga 15,000-kaas shilin Soomaali ah, shilin Soomaali aan ka bilaabay. Waan gartay. Marka xilligaas ma xasuusataa ganacsiga aad ku bilowdana muxuu ahaa nooca? Xilliga hore waxaan ka bilaabay waxay ahayd 2001 ayay ahayd. Marka waxaan ka bilaabay marka hore lacag ma haysan, 15,000-ka naftirkeed deen bay ahayd.
مركان سكول كسور دمية مركان كيمي دهاني مت مقدسه موصي مركان يدبريه جوجي أنا سوق فهمي واي مال مال ما كده حان أتجه مركا ير ميل ميس كوك كده يعني أتجه مركا حب كده ير در عرور أيه كده مركا حان الدنيا هو نص درس نحات السيسا أو أه أو در أه در كعرور تا سروال دير أم بوموين كأيوه هاي أو أت أخرح بدن نص كدرس مركا هل كحب هل كده مركا شنكون وشيلن شنكون لو قلت في لحد ما يعني كقاتل مركا شن إتو وأدي وصدق كون إلا يو شن إتو كون مركا مركا كقاتل شن إتو أنا هست مركا شن إتو أنا سيء شن إتو أنا مركا ويش مركا مش هسا يعني كبلا لحد هبا يعني قاعد سوق يعني لتجي أنا إتو أنا شن إلا لواتنا سوق إتو كوسون وقت مركا مركا جناس جاس إلا مغافي كذا السوق قاعد أدي إلا إيوه أنا كقياس كره مليون دولار يعني قرسي إلا هر أن ورشدة سمعية إلا نيروبي سومالي ملبطن يعني قرسي وان كتب مركا أنا أقول لكم جنارين تاسين سهلة مركا جناسي مشكلة بالله ذوق كله إن دي بدها أدي عقبها مركا لقاها الله إيوه إن دي بدها لقى الشقي إن ذلك لقى الشقي بان وبيان ذلك عقبها بيبطن كران ما هرتم وحن أنا جو حان إسكت سعني وح إله وتع وحول بإسكيجين لكن دلال إير كذب وحوى ميل بدن أيام سومر أيام سومالي جودة هذا يعني كسر شقي مر كذن ب إست أفريقيا أيام أوريجي مر كعقبضة وي بدينين مر وحوى سنة دو حلقة يا هوا إن أت بغل كيبا خنتن أت قصرتيد سنة بغل كيبا بغل لكن مر ولا ما إن أت إستديبتيد مر مر ك وحن كده دلال إن مر بإستديبن خسارة وين بدن وي سومر يعني فائدة بدن وي سومرتي marka mar walba waxaan ku dadaalay in aan wixii aan gacanta ku hayo aan dadaalo mar hadaan ku fanaa isku day in aan soo kaco inshaallah marka intaas aad dhibaatooyin aan soo kulmaysay tii kugu darneed oo aad ila hadda aad xasuusto nigaa soo go'i wasma jirtaa dhacdo ha dhacdooyin badan baa jira laakiin mid waxa jirta oo markii dambe aaday salaah hadii aad wadankaaga in aad joogtid marba lacag badan laga dhacay marka taas ay ugu darnayd oo adii jug weyn gaarsay alxamdulillaah markii dambe waa kasoo kabsaday marka in qofka marka taas oo kala dadaal sameeynaayo kale oo dhibaato la kulmo in maxaa macnaa isku badbaadin kara maadaama adii intaas hanti aad sameysay markii hore markii hore aan noo sheegtana in hoos aqso bilowday heerkaas aan ka dibna arin ee dhacday marka qalbigaagi iyo noloshaadi wax iska bedelay ma jiraan waxba isma bedelin ilaa waxa waaye marka hore iimaanka ilaah aad ku sii alxamdulillaah marka iga dhumeen waxaan qalbigayga istay marka hore ma adaa kaansan aniga ma kaansanin waan dadaalay laakiin dadaalka ilaah garab igu sii inaan wixii aan tabco aan keeno haddana waan waaye haddana waxaan ku tashtay inaan haddana soo bilaabo mar labaad aan hoos ka soo bilaabo soo bilaabo haddana weli waa ganacsi dhinac kale aan ugu jira alxamdulillaah wax dhib ma marka laga hadlayo maadaama adiga alla badan soo aragtay in dalka la maal gashto oo hanti la geliyo in wadan kale shisheeyo ama dirsa ahad ama wadan kale tee wanaagsan ama sidii ka ku tarinay waxa wanaagsan in dalka aad maal gelisid koow marka hore waxa waa shaqaalaha iyo faa'iidada iyo dhaqaalaha waxay ku soo noqonayaan dalka hantidaadana mar walba safe ay ku noqonaysaa marka waxaan dadku kula talinayaa in mar walba ay tuulo ha noqoto ilaahay tuulo meesha ugu dambeysa oo laba madal ku taal ha noqoto meesha adii aad maal gelin kartid dalkaaga waa inuu noqdo taas ayaan ku dhiirigelinayaa waan gartay marka ganacsiga markii la sameynayo kale in tilaabaas la qaadayo qofka markuu ganacsi hoos ka soo bilaawdo wuxuu rabaa inuu heer gaaro oo malaayiin ka sameeyo marka qaabku u mari karaa madariiqa u fududay kartaa inaa qaabkaana loo aan u maray oo igaarsiisay oo noo tilmaami karto horta koow waa in dadaalkaaga habeenii maal aad dadaashaa ilaahna aad ku xirnaataa mada labaad maaha waa sanad gudaheed waa inaan ku taajiraa maaha aniga ugu yaraan 15 sano ayay igu qaadatay inaan heerkaas gaarsiiyo sanadba mar sanad marka ka dambeysa waxa waa sii kobcaya ganacsiga tusaale maanta haddii aad $100 aad ganacsi aad meel aad ku maal gelisid waxa laga yaabaa in sanadkii laga yaabo in $1,000 mararka qaar ay ku gaarto ama ay ka badato marka sanadahaas aruuray iyo dadaalkaaga ayay horta wax walba dulqaad ay u baahan yihiin marka ganacsatadu waa inay hoos ka soo bilaabaan waa muhiim waxaa kale meesha ku jira dulqaad wixii in loo dulqaato dhibkii aad wax walba guul walba waxa waaye inaad maxay aad saad aad guush ku gaari karto waa inaad dhibto tahay oo qodxad badan aad ku istaagtaa ama iska lixisa marka waxyaalahaas dhan waxay ku xiran tahay inaad dadaashid oo dulqaadatid waqti badan aad gelisid aadna fikirtid maxaa ganacsigan maxaa ka faa'iido badan waxaa laga yaabaa lorso kora inaad $40 aad kasoo gado oo laba senti aad ka raadisid ama shay $0 aad kusoo gadid $2 aad ka heshid
marka ganacsi ku jirta inaad fakartid horta maxaa qarash kaa galaya oo dhaqaale fiican aad qarash fiican aad ka helaysa inaad dhinacaas ka fiiriso inkamka aad gelinayso iyo outcome kusoo baxa ama miraha kasoo dhalanaya faa'iidada aad ka helaysid inaad sabar dhigto iyo lacagta aad gelinaysa tusaale meel aad $100 gelisa haddii aad hal senti ka raadsid iyo meel $1 aad gelisa oo $1 ka heshid ma iskuma dhigmaan riskigana waxaa yar midda lacagta yar aad gelisay iyo tusaale dadka ka shaqeynaya xataa midda lacagta yar la geliya shaqaalaha iyo waxa lagu soo garanay marka inta muddada ganacsiga ku jirtay oo 20 sano ka badan waad waday ganacsigaan waxyaabihii oo khatar ah oo aad inta badan la kulmaysay oo aan la wadaagi karto oo aad dhihi karto dadka kale aan uga digay sidoo micnaha oo kusoo marma jiraan ha khatarta waxaa ka mid ah in dadka kula shaqeynaya ay yihiin dad oo naftirkooda skills xirfado dad leh inay noqdaan oo xirfadahooda macnaha tusaale ganacsi wuxuu ku burburi karaa adoo faa'iido heli kara haddana ganacsigaaga faa'iido dhalaya haddana dadka kale meesha kala shaqeynaya hadday yihiin dad aan meesha ganacsiga waxba ka aqoon ama hantida kan xinna suura u isticmaalaya meesha waxaa ka dhalan kara marka khatar ah inaad aad khasaartido aad hadhow meeshii hantida ay kaa burburto waxaa la rabaa marka wax walba aad bilaabaysid inaad system aad la bilowdid qaab xisaabaadka iyo shaqaalaha qaabka aad ula dhaqmaysid inaad soo dhaweysid oo mar walba shaqaalaha aad naftirkooda aad dhiirigeliso oo aad ka dhigtid dad hantida inay iska leeyihiin aad shaqaale ka dhigino sanadkii haddii aad faa'iido heshid ayaga naftirkooda aad wax ka siisid laakiin qofka haddii aad ahayd bishii $100 ku siinaya ama $200 wuxuu fiirsanaya $200 ma shaqeynaya laakiin haddaad ahdid bal waxaan adaale faa'iido waxaad soo saartid bal intaas ama kala baran leedahay ama $100 intaasaa leedahay marka qaabkaas ayaa ugu fudud in shaqaale fiican aad ku heli kartid shaqaale fiican aad dooratid maxay ahayd ganacsi fiican aad dooratid haddaad gobolka baya joogta inta badan shaqadaada tahay dhalinyar badan oo kaa dhalan tifig shabeelaana jiro ku fikirayo in horumarkaadi aad gaarto kaloo ganacsigii aad ka gaarto kale ama hadda rabo ama hoomina maxaa tala aan sii leedo dhigi kartaa fursadahaasaa ka banaan gobolka hala maal gashto macnaha wa hal shaqaha lagu abuurto ani waxyaalaha soo jeedanaya waxaa waaye in wax dalka ka soo baxa in la maalgashto beeraha iyo xoolaha iyo si dhaqaale abuurka wuxuu ka imaan karaa tusaale anaga hadda wadankeenu wuxuu leeyahay beero iyo masagadii maanta iyo galleydii waxba ma joogaan annagana baasti baris laga keena waxaan cunnaa maxay ahayd sanad walba intaas $1,000,000 ku baxa marka in dowladdiina ay xoogga saarta dhinaca si ay u xakamayso waxyaalaha banaanka laga keeno dadka ganacsatadana ay maalgashtaan sidii wax soo saarka gudaha sidii la xoojin lahaa oo xagga warshadaha iyo warshadaha yaryar ay xoogga saaraan insha allah waan gartay warshadaha muhiim waaye balse waxay u baahan yihiin sida horumarba kugu soo celiyey in micnaha la gara qabto idinka maamul ahaan maadaama wasaaraddii aad ka socoto hadda nala joogto haddii ma jiraan dad aad ka caawiseen oo dhankaas oo aad garab ka siiseen hal abuur ila yimid oo aad dhanka warshadaho kale taa wax ka sii wax ugu abuurta annaga hadda awooddeenna waxa waaye waa inaan fikir aan dhiibna aan dadka aan la talina ma ilan dadkeena waxay u qaateen maogtahay haddii laaho maanta maxaad gacan ka siin kartaa in warshadii loo soo gado running costigii warshada la siiyo waxaas ay ka fekerayaan laakiin saas maaha annaga waxa waaye fikirka aan siin karna talo saas ayaa haboon taasna maalin walba dad waxaa jir baydhow mar walba bandhigyo ganacsiya lagu qabtaa waa ka qayb galnaa marka si guud ahaanna talo waa usiinaa intii rabtana si gaar ah waa ula talinaa waa hagaa keen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka ee madasha shabeelle oo ah barnaamij todobaadlaha todobaadkan waxaa marti inoogu ah maxamed suufi aadan oo ah agaasimaha wasaaradda shaqadii shaqaalaha ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya maxamed waa kasoo sheekeysay taariikhdii waxyaabihi aad soo martay marka laga hadlayo qofka inuu hal abuur ganacsiliya amba entrepreneurship hal lahaayo way adag tahay inta badan dadku dhalinyarada siiba dhalinyar wax bartay aad ugu yartahay waxay ka baqaan waddankii amni ma ahan wadan kale maala gashan karo marka adiga maadaama agaasimihii wasaaradda shaqada shaqaalaha tahay deegaanka koonfur galbeedna uu yahay deegaan dhinaco badi laga fiiriyo maalgasha ku wanaagsan maxaa tala aa siin kartaa oo dhigi kartaa micnaha dhalinyarada hal abuurkaasa la yimaadaan annaga maamul ahaanna waan uga fadhinaa oo wixii garab iyo aan ku siin karnaa maadaama idinka aad tihiin maamulka meeshii hayay dhanka hay-adahana oo caalamiga ama UN-ka oo kale camalna inta badan ay kasoo codsadaan ma jiraan oo mashaariic ay ka fuliyaan oo dhahan dhalinyarada shaqaha abuurha lagu sameeya aad ku abuurteen
way badan yihiin hay-adaha oo kale aad bay barnaamijyadaas u taageeraan. Laakiin wax walba waxaa ka fiican marka hore hal abuurka niyadaada mid ka soo gaaro inuu noqdo oo adiga aad isku tashatid. Inta badan waxyaalaha maanta annaga nagu dhacay waxaa ka mid ah in malaayiin doolar hal abuur ama shaqo abuur lagu bixiyo, laakiin dadka loo sameynana ay maxay ahayd aan ka faa'iidaysanayn. Marka anig waxaan soo jeedin lahaa in dhalinyarada ayaga mid iskooda ah ay ku tashtaan, wixii tabartooda ahna ay ku bilaabaan, annagana maamul ahaan markaas in haddii ay noqoto canshuurtii laga dhaafo, loo fududeeyo waxyaalihii meelihii ay degi lahaayeen, iyo in lagu soo xiro maxay ahayd iyo qaabkii ayaga marketing ay u samaysan lahaayeen, waxaas dhan annaga inaan kala talino, iyo waxyaalihii kale ay dowladda shatiyada iyo markay u baahdaan oo kale in loo fududeeyo, annaga intaas ayaan u wadnaa, waan samaynaynaa inshaallah. Mahadsantahay. Dhinaca kale, maadaama in dhalinyaro aad tahay, haddii aan macnaha aan kula kaftamo, maadaama ganacsi badan aad waday oo aad hadda ganacsigii ilaa hadda ku dambeeyaan, ma wadaa mise waad ka hartay? Wallaahi inta badan sidii xoogii hore uguma jiro, laakiin weli si dadban ayaan ugu jiraa, mana ka harayo ganacsiga. Intaan noolahay waan ku jiraa, ilaan waxyaalaha tubtid waxaa ka mid ah ganacsiga. Shaqaale waxaa ka fiican inaad waxaad leedahay kun shilin oo adiga aad leedahay kun doolar uu kaaga qiimo badan yahay. Marka waxaa iga go'naanay intaan joogo in shaqo tayda aan mar walba aan ku fikiro, aan horumariyo. Hadda weli waxyaalo badan oo xagga warshadaha yaryar ayaan ku fikirayaa, insha allah weli kama harin. Waan rabaa hal abuur naftirkayga inaan la imaado, aan dhaho bal anna waxaasan la yimid, dad kalena ay u daydaan insha allah. Marka laga soo tago dhanka maamulka, shaqsi ahaantaada adiga waxyaaba aad xiiseyso ma jiraan oo xiliyada afriqa ayso kale aad ku madadaalato aad samayso? Arrin badanaa xagga wax akhrinta buugaagi iyo waxyaalahaas aad u akhriya. Inta badan xiiseyga waa inaan wax akhriyo, waxaan isku dayaa bishii in hal buug aan dhameeyo. Marka badanaa ani dhinacaas xoogga saara akhriska. Marka buugaagta noocee aad doorbidaan akhriso? Badanaa buugaagta taariikhda iyo kuwa hadda aan ka sheekeynayo, maxay ahayd dadka wax soo qabsaday taariikhdooda, iyo dadka maxay ahayd bini-aadanka wax u taray inaan buugaagtooda taariikhdooda aan akhriyo, taasoo u badanaya. Waan gartay. Adiga kan maxamed ahaan intaad nooleed amba aad maamulkan ku jirtay, wax shaqsi ahaan aad dhalinyarada Soomaaliyeed ama kuwa gobolka aad u tartay oo aad gacan qabatay ma jiraan anoo sheegi karto? Ha, lama soo koobi karo. Laga soo bilaabo ganacsigayga, markaan ganacsiga ku jiray waxaan soo tababaray dad ugu yaraan 100 qof. Waan gartay. Kaan ka yarayn, ilaan mid walba aan hal abuur iyo fikir aan siiyo qaabka. Waxaa jira dad hadda maanta taajiriin ah oo anigaan soo gacan qabtay, aan u sheegay, aan dhahay bal meeshaan ka ganacso, inta gal inta ku bilow. Dad maanta oo la dhihi karo ilaa 10 iyo dhowr qof ayaa jira maanta taajiriin oo wax fiican haysto, ganacsiga meel fiican naftirkooda ka gaaray ayaa jira, oo meelo badan iyo East Africa ilaa iyo Soomaaliya meel walba jooga. Maamul ahaan hadda anaga mar walba waxaan u shaqeynaa bulshada, habeen iyo maalin ayagan u taagannahay oo sidii loogu adeegi lahaa. Xagga wixii gooniha lagu yimaado oo maxay ahayd bal niyo taladan ka oday ahaan bal wax ka geyso, waan ka geystaa. Wixii bulshada dhexdeeda oo waajibaadkayga ana mar walba waan gutaa. Waan gartay. Bal waxaad naga warantaa maadaama xoogaala u tahay ganacsiga inta badan Soomaali badan wadamada East Africa saas soo qaadaba ganacsi badan ku leh, bal marxalada ay ku shaqeeyaan, dhibaatooyinkii la kulmaan, bal nooga sheekeyba iyo waxyaabaha usoo goobjoog u ahayd? Waa aad bay u dhib badan tahay. Dad ka faa'iideyna way jiraan, laakiin mar walba iyaga waxay dadka Soomaalida wadan aan wadankooda ahayn ayay aad u maalgeliyaan daare dhaadheer, iyo waxay u haystaan in dalka iyaga ay leeyihiin. Marka dhibaatooyin badan baa ka yimaada meeshaas oo waxay ahayd in hantidooda ay lunto ama dad kale ay ka faa'iideystaan oo shaqaale kale ay ka shaqeeyaan meeshii dadka deegaanka, ilaan meesha adi aad joogtid, haddii maanta aad warshad ka furtid, dadka ugu badan ka shaqeynaya waxay noqonayaan dadka wadankaas. Marka wadankaagina baahi baa haysa, marka waxaa loo baahan yahay in ay wadankooda maalgashtaan. Waxyaalaha ugu daran waxaa waaye in maalgashi xoog leh ay ku sameeyaan wadamadan aan ayaga wadankooda ahayn. Marka dhibaatooyin badan baa marka kasoo gaara, marka waxaan ayaga naftirkooda inay dalkoodana ay haddii ay ka marmeen il kale ay wadanka ku hayaan muhiim ay ahaaleed. Inta badan waxaa soo hadal qaaday dhibaatooyin badan aa jiro, dhibaatooyinkaas ganacsada Soomaaliyeed ku dhaca ama adiga kugu hore kugu soo dhacay, ma wax Soomaalida keensatay baa mise waa wax
nidaamka meeshaas ka jira ama wadan dadkaas loo tagay oo wadankaas kala jooga. Dhibaatada ugu daran waxaa waaye annaga Soomaaliyaan nahay, waxaa laga yaabaa dadka meesha hadda ganacsiga haya badanaa in burburkii ay dhasheen ama dowladdii oo burburaysa ay dhasheen ama ka dambe ay dhasheen. Dad dowladnimada wax fahamsan maaha. Marka waxyaalaha iyaga ay la kulmayeen koo waxaa ka mid ah xagga maamulka dowliga in haddii ay la baahdo in ay dukaankooda maxay ahayta ama meheradooda shati loo sameeyo, waxyaalahaas oo kale ayaga Soomaaliyeed badanaa waxay ku degdegaan inay sharci la-aan meesha iska galaan. Marka hore waddanka bay sharci darro ay ku tagaan, marka labaad ayagoo sharci jaro ku joogo qaxooti oo kale haddana in haddana ay meel furtaan oo hanti ku yeeshaan. Marka waxyaalaha ugu daran waa xagga fahanka dowladnimada iyo qaabka waddankaas uu u shaqeynayo sharcigiisa iyo xagga ganacsigiisa socdaalkiisa, waxyaalahaas ayaa dhibka ugu badan ka qabsado. Iyo soo dejinta alaabta naftirkeeda, waxaa laga yaabaa qof meesha tagay oo waddankii aan ka haysan waxba dhalasho ama xataa uu ku joogin maxaa ladhahayay dalkugal oo rasmi uu ku joogin, laga yaabo in uu lacag badan markab soo rarto oo alaab soo degsado. Marka uu isku dayo haddana qof kale waddanka u dhashtay inuu maxaa ladhahay uu ku hoos gabado hantidaas, marka waxay ku jirtaa halis ah in qofkaas lagu hoos gabadanayo naftirkiis ma la aamini karaa muxuu noqon doonaa lama ogo. Marka waxyaalahaas caqabadahaas badan waa xagga waa dhib ka yimaada xagga Soomaalida. Dhinaca kale oo wadamada loo tagay dhibaatada iyaga ka yimaada waxaa ka mid a wadamada loo tagay ayaga dee badanaa waxaa ka yimaada in meesha ka ganacsanaysa dadka jooga ay mararka qaar ay dhahaan bal ninkan aan waddanka u dhalan waxaana faa'iida meesha qaabka ugu shaqeysanaya in lagu dhaco ama lagu dilo, waxyaalahaas oo kale waxyaalahaas ka imaana. Gabagabadii barnaamijkaas soo gaarnay, maxaa jecesha oo tala aana siin lahayd guud ahaan dhalinyarada iyo annagaba? Horta telefishinka Shabeelle aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa Shabeelle bahdeeda ayaan ka tirsanahay naftirkeyga. Markii ugu horeysay la furaayo markaa laga furay xafladeeda waan ka qayb galay, taas horta aan kuu sheegay inaan bahda Shabeelle ahaan ka mid ahay, waana bogaadinaya shaqada aad u haysaan ummadda. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan, aad mar walba ka hadashaan waxyaalaha bulshada wax u tari kara, aad ka hadashaan waxyaalaha dowladnimada xoojin kara, aad ka sheekaysaan taariikhaha ummadda, taariikhaha wadamada kale, qaabka loo horumaro fikir. Waxaa loo baahan yahay dadkan in fikir fiican la geliyo sidii ay waddankooda ay u horumarsadaan, dhalinyarada ay u shaqeystaan, ay tahriibka iyo dilka iyo waxyaalahan iyo hubka ay iska dhigaan dhinac fiican ay horumarka dhinaciisa ay u fakaraan. Taasna saxaafada ayaa gelin karta, Shabeellena kow ayay ka tahay. Marka waa idinku bogaadinayaa dhinacaas inaad xooga saartaan. Tan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa iyagana inay dadaalaan dalkooda ay dhistaan. Annaga dhan dhalinyarada markii la yidhaahdo waa inaan lahaan hal aragti, unity of vision waxa la dhahaa, dadka dhan hal aragti ay lahaadaan, markaas ayaan horumar gaari karnaa. Aragtidaasna waxaa waaye marka inaan leenahay dal la yidhaahdo Soomaaliya oo annaga dal kale meel kale noo ooleyna dalkeena kan yahay. Dhibaatada ugu horeysa markii ay dhacdo waxaa dhalinyarada ayay ku dhacaysa. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay ku dadaalaan dalkooda sidii ay u horumarin lahaayeen, naftoodana ay u horumarin lahaayeen. Waa tahay inaad u mahadsan tahay in daawadayaal in guntii iyo gabagabadii barnaamijka madasha Shabeelle ayaan soo gaarnay. Waa barnaamijka todobaadlaha xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Todobaadkan barnaamijka waxaa marti u ahaa madaxa gaadhe Maxamed Suufi Aadan oo ahaa agaasimaha wasaaradda shaqadii shaqaalaha ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed aad u mahadsan tahay saa barnaamijka qayb qaadatay. Waa anigu Cabdicasaar Guuleed iyo bahda Shabeelle oo idin sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.